sida ay sheegayaan wararka diyaarado dagaal ayaa xalay saqdi dhexe weerar ka fuliyay qaybo ka tirsan gobolka jubada dhexe deegaanadan duqeynta xalay saqdi dhexe laga fuliyay ayaa kale ah jilib iyo sidoo kale bu-aalo oo ka tirsan gobolka jubada dhexe labadan duqeyn ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka jilib iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka jubada dhexe saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda soomaaliya u xaqiijiyey in halkaasi duqeynta laga fuliyay islamarkaana lala beegsaday xarakada al-shabaab ee ka dagaalama gudaha soomaaliya dhinaca kale weli wax warar kama soo bixin al-shabaab uu ku duqeyntan xalay la sheegay inay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka jubada dhexe saraakiil ka sugan gobolka jubada dhexe oo la xiriiray telefishinka star ayaa sidoo kale sheegay in duqeymahan ay xalay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka jubada dhexe